بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كسو دوال صافي شانل او انكا هادلنا ارمى فائدة اولى بلشدينا فيديو غان وحاويان فيديو يدي وحوكو حرية هاي فيديو يدي كهوري انكا هادلاي مقاركا اما وجيغا ان قضب دي فيديو يدي هورا انكا هادلاي وحي نوجيغي قضب كلحاد حتى وحانكا هادلينا قضب كتطبات او اه شيد ماسك شيد ماسك او اه وح ان لغا سمييي ماسك عمل وجيغا لغا سنايو او انجريديان نفاقة اولا وجيغا لغا سمييي مركا شيد ماسك وجيغا وي نفاقين ايان وي نقرحين ايان وحينا كردق ايان وي نجلعين ايان صفت اي كردق ايان شيد ماسك مركا ولغا تا يوغو ديار اه حدا دونتين والا سميستا sida loo sameeyo marka aan ka hadli doonaa laakiin hadda kala gadanayaa hanuugu joogto qodobkeena sideedaad waa eye creamka marka indhaha maadaama qofka uu sida badanba waxaan wajigaan wax marmarinaa laakiin indhaha iyo hoostooda wax ma marino maxaa yeelay waxyaabaha wajiga aad marisid ee loogu talagalay indhaha lama marin karo sida badanba marka indhaha waxyaabo gooni leeyihiin indhaha waa sida aad wada ogtihiin waa meel khafiif ah waa area khafiif ah khaasatan isha hoosteeda marka da'dana sida badan halkaas ay ka soo muuqataa isha hoosteeda iyo isha dhinacyadeedan meelahaas ay dadka ka soo jacjacaan oo da'da ay hore uga soo muuqataa marka waxaad u baahan tahay inaad marisid kareemooyin loogu talagalay si aad u nafaqeysid ugana qaadid markay hoosta indhaha ay kasoo burburtaan oo kale wax barbarsan camal ay noqdaan kareemooyin la mariyo oo arintaas kaa caawinaya ayaa jira iyo kareemooyin meelahan la mariyo oo iyagana meelahan miinta ee ku samaysanta kaa caawinaya marka maxay eeyto iyagana waa kuwaasna waa muhiim oo indhaha in la nafaqeeyo oo la xanaaneeyo iyagana waa u baahan yihiin maxaa yeelay hadaad wajiga intiisa kale ku mashquulshid indhihiina aada waxba ka qabanin qurux kama imaanayso marka indhaha iyagana attention ayay u baahan yihiin qodobkeena sagaalaad oo ah moisturizer marka jirka laba waxaa lagu moisturize gareeyaa mid waa kareem oo dadka badi kareemka la isticmaalaa oo la yaqaanaa weligeed la isticmaalaa marka laga hadlayo moisturizing qofka kareem ayuu macnihii maskaxdiisa kusoo dhacayso laakiin hadda hab labaadaa soo baxay oo dadka aad ay hadda u isticmaalaan maadaama kareemkii kareemooyinka waxaa ku jira waxaa la yihahda silicon siliconkaas oo ah kiimika kasoo jeedo petroleum kasoo jeedo kareemooyinka suuqa yaalla oo dhan siliconkaasaa ku jirta siliconkaasna marka aad kareem siliconkaas leh aad waqti dheer wejigaaga marinaysay wejiga wuxuu ka dhigaa qalayl ayuu ka dhigaa wejiga nuxurkoo dhan uu ka qaadaa wuu qallajiyaa marka hadda dadkii kareemooyinkii way joojiyeen siliconkaas keliya maaha kareemooyinka sida aad wada ogtihiinba waxaa ku jira ingredient badan oo meelay ka yimaadeen aan la garanaynin iyo kiimikooyin badan oo aynaan garanaynin marka maadaama kareemooyinkii ay qas badan ka jirto dadka hadda waxaa aada loo isticmaalaa saliidda saliidda wejiga lagu moisturize garaystaa saliidda marka aad isticmaalaysid marka waa inaad ka fakartaa horaan uga soo hadalnay arrintaas waa inaad ka fakartaa maqaarkaaga nooca uu yahay waa horaan idinku sheegay maqaarada dadka waa kala nooc duwan yihiin marka haddaad tahay qof maqaarkiisa uu for example uu daraay yahay ama qalayl yahay waxaad u baahan tahay saliido culus oo maqaarkaaga nafaqeynaya saliidaha culus oo maqaarka darayga ah nafaqeynaya marka maxay yihiin waa marula oil argan oil emu oil and sea buckthorn oil afartaa saliidood waa saliidaha loogu talagalay maqaarka qalalan haddii aad maqaar saliid leh leedahay saliid khafiifaad u baahan tahay inaad maqaarkaaga marisid maadaama maqaarkaagii uu horey u lahaa saliid waa inaad maqaar saliid khafiifa marka aad marisid saliidaha khafiifkood u baahan tahay marka waa rosehip oil hemp oil iyo grapeseed oil okay haddii hadaba maqaarkaaga uu normal yahay saliidaha u baahan tahay
haduu maqaarkaaga normal yahay waxaad isku qasan kartaa saliidaha khafiifka ah ee loogu talagalay dadka maqaarkooda maxay ahayto saliidda leeyahay iyo saliidaha culus ee loogu talagalay dadka maqaarkooda daray, labadaasba waa isku qasan kartaa oo waad isticmaali kartaa. Marka halkaa waxaa nooga soo baxaysa in kareemooyinka laga fiican yahay saliidda hadda loo batay faa'iido badanna ay maqaarka u leedahay, choice-na aad helaysid ah in skinkaaga saliid anfacda aad helaysid oo maxay ahayto aad isticmaashid oo naturalna ah, kareemooyinka iyo kiimikada suuqa taalana kaaga fiican. Marka qodobkaas waa qodob muhiim ah. Qodobkeena u dambeeya marka waa sunscreen, waa inaad jirka borosaskii 9 qodob oo hore oo dhan aan soo marnay markaa soo martid, markaan jirkii aad soo xanaanaysay oo soo nadiifisay oo soo nafaqaysay wuxuu u baahan yahay difaac, qoraxda ayuu difaac ka rabaa. Waxaana la yiri maxay ahayto waxa ugu horeeya oo gabowga keena waa qoraxda, waxa ugu horeeya oo jirka gabowga ama cimri degdega u keena waa qoraxda. Sida caadada ay tahayna dadkeena maqaarka wejiga qoraxda kama difaacaan, uma arkaan inay u baahan yihiin inay wejigooda qoraxda ka difaacaan. Waxaa la sheegay inay important tahay in wejiga qoraxda laga difaaco. Markaad wejigaaga qoraxda ka difaacdid waxaad ka difaacaysaa inuu wejigaaga si dhaqsa u gaboobo, inay maxay ahayto uu yeesho maxay ahayto haaro iyo nabro iyo uu yeesho, inuu kansar ku dhaco xitaa waa ka protecti garaynaysaa sunscreenka wejiga. Marka sunscreenka waa qodob aad muhiim u ah oo 9 qodob oo aan soo sheegnay oo dhan waxba kama jiraan haddaadan wejiga protect garayn oo aadan sunscreen isticmaalin. Sunscreenka waa muhiim, waana inaad fahantaan. Sunscreenka aad isticmaalaysaanna waa inaad akhrisaan oo ku dadaashaan inaanay ka hooseynin SPF 30 ama SPF 30, waa inaanay ka hooseynin si ay difaac kugu filan kuu siiso. Marka qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. 10 qodob aan sheegnay, qodobka 10-aad ugu muhiimsan. Haddaad qodobkaas ka boodaan wixii aad soo samaysay oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan jeclahay inaad videogan ka faa'iidaysateen. Haddaad ka faa'iidaysateen, thumbs up, subscribe gareeya oo share gareeya. Haddii aad wax commenta qabtaan iyo su'aal xagga hoose ku soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.